halkani waa wada dhinac marta tiyaatarka qaranka oo burbursan waxaa si isalqaan ah u dayactiraya askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo difaaci uu dalka u hayay ku daray buuxbuuxinta meelaha laamiga ka burburay iyo rinjiyeyntiisa laba xadigle cabduqaadir maxamed maxamuud oo ka tirsan ciidamada xoogga ahna madaxa barnaamijka isalqaan ee ciidamada iyo askar kale oo ka tirsan qaybaha ciidanka ayaa si isalqaan ah u qurxinayo goobaha muhiimka ah ee caasimadda. annagu shaqaanu ku jirnay, shaqadana waa shaqo qaran. sidaad ogtihiin, kelmadda isxilqaan waxaa iclaamiyey oo keenay madaxweynaha jamhuuriyadda. annaguna waxaanu raacnay baaqiisii, waana fulinaynaa mar kastaba madaxda awaamiirtooda inaan qaadanaan diyaar u nahay. marka maadaama aad noo timaadeen, annagu waxaan nahay dhallinyaro aad u fara badan, waxaanu nahay afarta ciidan iyo dhallinyaro gobolka banaadir ka socota oo isxilqaamay baanu nahay oo isu yimid shaqaan qabanaa. shaqadaan qabananay haddee isha macalina. xildhibaan cabdishariic ciyaar jacal ayaa dhankiisa ku dhiirigeliyay ciidamada ka qayb qaadanaya barnaamijkan isxilqaan in ay sii wadaan ka shaqaynta soo celinta bilicda magaalada. waxaan la kulmay dhallinyarada gobolka banaadir qaar ka mid a iyo ciidamada qalabka sida rag ka tirsan oo runtii si isxilqaamayaala oo iskood wadada meelaha biyuhu googooyeen burburay micnaha runtii gufaynhaya waa wax runtii lagu farxo oo lagu diirsado. aad baan u bogaadinayaa, aad baad u mahadsantihiin. dal walbana waxaa dhisi kara waa dadkiisa, waa wax lagu daydo. waa idin bogaadinayaa ciidamada qalabka sida iyo dhallinyarada gobolka banaadir. dhamme abwaandaayir cabdi oo ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka ayaa fariin u diray bulshada ku nool magaalada muqdisho isagoo kula dardaarmay qaybka noqoshada qurxinta caasimadda iyo shaqada ciidamada ka wadaan caasimadda ee isxilqaan. bulshada nabada iyo balad nadiifa intaa haddii leedo dowladu ma dhimana. guddoomiyaha gobolku duqa magaalada wuxuu diidan yahay digreetana ku diray dariiqyada la maro qashin daadsanoo fayadhowrka dila duqa gobolka iyagu wuxuu diidan yahay dariiqyada la maro iyo wixii ma garanaysaa jidadka oo la dego ayuu diidan yahay. sandaqday soo wada qaadayaan, mid walba wuxuu tukaankiisii oo furan buu ka horumarinayaa sandaqad oo wuxuu soo saaraya bartii ay loogu talagalay bulshadu inay marto. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho. ku soo dhawaada Som TV Soomaali, fadlan taageeradiina waxay noo tahay dhiirigelin. subscribe saar kanaalka, share garay, like saar videoga, mahadsanid.